warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe saaru gmail ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca khudba xasaasi ayay noo soo socdo fadlan dhala joog siyaasigii hore ahna taliyihii nisa sembololshe saameynta iyo lacagta qadar ayaa hamiga farmaajo suurta geliyay mar kale inuu isku soo laabto islamarkaasna dhulka ku jiiday nabad sugidda nisa iyo madaxweyne farmaajo iyo dowladda qadar taliyihii hore ee nisa cabdulaahi maxamed cali sembololshe ayaa faallo uu ku qoray wargeyska dadnashi ee the national interest ee dalkaasi maraykanka waxa uu si kulul ugu weeraray madaxweyne farmaajo dowladda qadar iyo hay-adda nabad sugidda ee nisa iyo fahad yaasiin sembololshe ayaa sheegay in farmaajo uu adeegsanayo lacagta qadar iyo hay-adda sirdoonka ee nisa uu meel xun dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay waxa uu sheegay in isaga oo taageero ka helaya qadar oo madaxweyne farmaajo uu baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka qadar waxay farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo oo kuwa farmaajo daacad u ahay madax looga dhigay qaar ka mid ahay maamul goboleedyada sida koonfur galbeed iyo maamulka galmudug ayuu yidhi qoraalka sembololshe ayaa intaasi ku daraya in farmaajo iyo qadar ay sidoo kale ka shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamkii isla xisaabtanka ee dowladda iyada oo baarlamaanka uu noqday mid u taagan in uun wixii la doono laga saxiixdo kadibna markii meesha laga saaray afhayeenkii hore ee maxamed sheekh cusmaan jawaari islamarkaasina gacanta u galay baarlamaankii dhamaafeeda ee filla soomaaliya sembololshe ayaa ka digay in farmaajo uu hadda isku dayayo inuu si sharci darro ahay xukunka kusii joogo iyada oo muddo xileedka farmaajo uu sii dhammaanayo wuxuu garowsaday inuu noqdo sun kuwii xulufada la ahaa mar uu ku jiro ra-iisul wasaare khayre ayaa ka tagay halka mucaaradkiisana ay isu abaabulayaan inay kursiga ka tuuraan ayuu sembololshe ku qoray wargeyska the national interest nasiib darro nafla caarinimo ahi inuu ku dheeraado guuldarro bahdil ahi ayaa ku hogaamin kartaa inuu ku shubto doorashada dhacaysa ama uu si aan dastuuri ahayn muddo xileedkiisii u dheeraysto isaga oo abaabulaya isaga oo abuuraya ayuu yidhi xaalad deg deg ahay uu alifay ayuu yidhi sembololshe waxa uu intaasi ku diray in farmaajo uu isku dayo inuu noqdo siyaad baraha cusub ee qorshahaasi uu aan dhici karin balse ay suurtagelin karto lacagta qadar ee malaayiinta doolar ee ku farraqaysa filla soomaaliya soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas hase yeeshee saameynta iyo lacagta qadar ayaa suurtagelin karta taas oo ka dhigaysa mid la hamiyo soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas hase yeeshee saameynta iyo lacagta qadar ayaa suurtagalnimada taas ka dhigtay mid la hamiyo oo suurtagal ahi ayuu yidhi master sembololshe si kastaba ha ahaatee wuxuu eeda dusha ka saaray dowladda qadar oo malaayiin doolar ku farraqaysa filla soomaaliya madaxweyne farmaajo oo doonaya inuu noqdo siyaad baraha cusub iyo nisa oo hogaamiyo fahad yaasiin dhammaanba waxay isku dayayaan inay dalka gacanta ay gashtaan labadooda dhinaca kale qoorqoor oo xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya arrintaasina ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug madaxweyne cabdikaari qoorqoor oo wareysi siiyey idaacadda b b c da ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya maadaama la rumaysan yahay inay dowladda ka dambaysay inuu kursiga ku fadhiisto madaxweyne qoorqoor ayaa sheegay inay waajib tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo inaan dowladda dhexe isu dhow nahay aad bay sax u tahay ayuu yidhi dowladda dhexe keli ah ma aha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda dhexe waan isku wada wanaagsannahay ayuu yidhi madaxweynaha galmudug hadalka qoorqoor ayaa yimid iyadoo maalmihii dhowaa ay soo baxayeen warar sheegaya inuu diiday go-aan ka dhan ahi dowladda oo madaxda maamul goboleedyada ay soo saari lahaayeen qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta shacabka madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashada dalka waxaana uu sheegay in doorashada ay tahay in ay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay khusayso waxa uu yidhi doorashada waxaa jira golayaal sharci dejin ah waxaa jira dowlad goboleedyada waxaa jira madaxdii qaranka waxaa isleeyahay iyada oo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa xal laga gaari doonaa ayuu yidhi qoorqoor ayaa xusay in dhowaan ay si foolkafool ahay isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka dhanka kale ee mudane qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer galmudug ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin bini'aadinimo oo dhan walba leh islamarkaasina uu doonayo in gebi ahaanba halkaasi uu ka saaro waxay qabaan shacabka galmudug baahiyo dhan waliba ah kuwaasoo nolosha bini'aadinimada aysan ka maarmi karin ahi sida biyaha caafimaadka waxbarashada iyo amniga baahiyahaasi ayaa ugu weyn waxa ay qabaan ayuu yidhi master qoorqoor oo u warramayay idaacadda b b c da laanta afka soomaaliga
wasiirka amniga soomaaliya master ducaale oo kulan xasaasi la qaatay beeshiisa isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa habeen hore kulan muhiim ah la qaatay xubnaha ka mid ahi odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha sida ay ogaatay calansida media, isla markaasina uu la kulmay beeshiisa gaar ahaan reer muduleed. Kulankani oo gaar ahaa lagu qabtay hotel wasiir ducaale ku leeyahay magaalada muqdisho waxaana la sheegay in arrimo muhiim ah ay ka wada hadleen. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in wasiirka uu beeshiisa gaar ahaan imaamka uu kala hadlay arrimo la xiriira baajinta shir la filayo in ay muqdisho ku yeeshaan muduleed, arrimaha masiirka gobolka banaadir, iyo qodobo kale oo gaar u quseeya beesha muduleed ayaa loogu wada hadlay. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta aysan ku qanacsanayn arrimo ka socda gobolka banaadir, isla markaasina ay doonayaan in beel ahaan uga dhaadhiciyaan odayaasha dhaqanka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo habeen hore oo madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay imaamka muduleed isla markaasina uu kala hadlay baajinta shirka muduleed oo qorshe u ahaa in 13-ka bishan Juun la qabto, balse dib oo u dhacay, waxaana magaalada ka socda qabanqaabada shirkaasi isla markaasina gilgilaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa aad u diidan shirka muduleed, waxaana muuqanaysa in ay xoog saarayso dowladda Soomaaliya baajinta shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga ayaa loo soo adeegsaday in dhammaan beelaha uu kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ugu horreeya muduleed isla markaasina shirkaasi u baajiyaan. Si kastaba ha ahaatee, kulamo gaargaar ayaa waxa uu la leeyahay beeshiisa ugu horreeya imaamka beesha muduleed, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isla markaasina kala hadlaya qaabkii loo joojin lahaa shirkaasi, maadaama filla Soomaaliya uu wadna qabad ku yahay shirka beesha muduleed ee magaalada Muqdisho laga qabanqaabinayo. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meel mariyay xeerka kuraasta gobollada waqooyi ee dalka, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meel mariyay xeerka kuraasta gobollada waqooyi kadib kulan ay ku yeesheen xarunta fillaha geysa ee magaalada Muqdisho. Sida uu shaaciyo gudoonka golaha shacabka, waxaa xeerka ogolaatay ilaa 167 mudane, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin wax diiday. Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulankaasi ka hadlay ayaa shaaciyay inuu ansax yahay xeerkaasi, isagoona uga mahadceliyay meelmarinta xildhibaanada golahaasi. Xeerka kuraasta gobollada waqooyi ayaa ka mid ahaa afarta xeer ee ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ah ee labada qal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa shalay dood adag ka yeeshay xeerkani oo lagu soo dooranayo kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaalilan. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigiisii 7-aad oo ah kii ugu dambeeyey ayaa ku howlan howlaha doorashada oo aan weli lagu heshiin nooca la qabanayo iyo qaabkii ay tahay doorashada. Si kastaba ha ahaatee, toos ayaa ah aqlabida loogu qaaday xeerkaasi. Dhinaca kale, Soomaalilan oo ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee wadahadallada Jabuuti, war kooban oo kasoo baxay Soomaalilan ayaa waxaa mar kale loogu hadlay wadahadallada 7-aadkii hore lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Qoraalkan ayay Soomaalilan ku sheegtay inay ogolaatay in aan la carqaladaynin isku socodka shacabka koonfurta iyo waqooyiga isaga kala gooshaya labada dhinac. Qodobadaasi ayaa la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, balse kuma jiraan siyaasiyiinta. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Labada dhinac waxaa kale oo ay ka heshiiyeen in aan la carqaladaynin isku socodka iyo xiriirka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasiyiinta shaqo ku lahayn ee la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaalilan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Marka la eego qodobada ku jira warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Jabuuti, qodobkani waa midka ugu cuslaa ama ugu xasaasisanaa iyadoo ay Soomaalilan ay tahay iyo markaas ka fikiraysa ogolaanshiyaha. Waxaana la sheegay inay dan ugu jirto labada shacab. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaalilan oo 4 sano ee lasoo dhaafay hakad ku jiray ayaa mar kale 7-aadkii lasoo dhaafay dib uga bilowday dalkaasi Jabuuti.